dhashay kaalay lab cabdimalik ma dheelashaysay hog baan ku ridaya tolaayaydu waa talablaayaga ku laysay tolaayaydu waa ti cabdiraxmaan ciro uu caro buurta ku saaray tolaayaydu waa tii aad nagu seegteen anaa maanta kuu sheegaye anaa kuleh cabdimaalig waa argagixiso waa argagixiso cabdimaalig waa doofaar waa doofaar kaale xiniyo kusoo deh xiniyo maaysa anigu habli abaryoon isiga laysay ayaanan weli ka samrin reerkii ugu horreeyay isaaqa habla laga laaya waa habar jaalo reerkii ugu horreeya ee maalin ciid ah oo ciid carafo ah hablahooda la laaya waa habar jaclo sanadkii horey ahayd soomaali garan war hablahaygii marka aad layseen habar yoonisay raalligelin maad iga siiseen miyaad iga siiseen raalligelin su-aal war qarankan anigaa leh umaadima aniga eele oo maxaad ku lahayd qaranka qaranka saraakiil baad ku lahayd ee raggii dhintay maad lahayn waryaa bakh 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 lixdaadu kaa dhashay awo ragga la dagaalamay mee nima gaabirasi la dagaalamay maxamed cali bakh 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 aaway maalintan cabdiraxmaan tur u dhibnay silaayo ku nin u dhibba ninkan bal inaad gorgorro iyo xero dhaawacda ka soo dhaqaaqdaanaad billaqada iska daysaan ood dagaalka soo gashaan baan ugu dhiibnay warya adigana anaa kaaleh anaa imanka ku sheegay nin habar jaalaa baan ahay wallaahi billaahi tallaahi ninka xabadda kula dhacay maanta waa aniga garxaajisintu ka tira laeg yahay ma garan waayeen war ma weligeen isaaq habla iska dira maynaan yeelanin war intaasoo dagaal baynu wada gallay war reerkii habar jaclo aynu hablahooda laynay aanu umashu dilay warba reerkii intaan u tagnayna war ralli ahaada soo maydaan garan waayin xiniyihiina kaashada maanta dagaal la yidhahdo boho iyo sacad yoonis ma jiro dagaal habar yoonis iyo habar jecla jira wabra hadal dagaal la yidhaahdo habar jeclo iyo habar yoonis baa jire xiniyihiina kaashada anigu suma wallaahi billaahi tallaahi nin samanaha bukoro baan ahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi suma wallaahi billaahi tallaahi suma wallaahi hablaha ayagii kibirka lagu laayay suma wallaahi inaana ka ladayn oo maanaha barin laygu leeda habar jeclo habloodii la laayay maanaa laygu odhanaya ma lagu odhan karaa oo su-aal maya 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 anigu toolnimo waan aqaanaa laakiin gudnimo ma aqaano habar yoonisay run baan maanta idin sheegaya dagaal habar jeclaa doonisana waan diyaar baanu idiin nahay diyaar baanu idiin waxba ha qaylinina muuse bixiyo badbadbadbadbadbadbaqbaqbaq soomaalia waxba ma yeeli kartaan wiilka b m ka saarana waa nin habar jeclaa wiilka jiibadda saarana waa wiil habar jeclaa waxba kuma lihid qaranka waxba kuma lihid hadda kuu sheegaya rumi doonsaban waxba kuma lihid waxaad ku leedahay tuug dariiqaa jooga oo nin gaada ku dila bes wax kale kuma lihid ma garatay.